عسكرة داين كيلو سودا هاي سد على الله داري القرى ولا مرة ولا دلقا في عبل هين دلقا في عبل هين عاد بقوا دول فردو يهود دبرين فاهة دولة دار غير قلبات كيو مريكان كدونا قلن سيو سيدو شين دونا يو شيك دكدي بضع داري غير سي خيال ضروري نو يحي dadkan ay noo dhisan dadkeena inay caawiyaan dagaalkii la soo galay adigay dalka lagu xoreeyay door weyn baad ka soo ciyaarto haddana ma dadaal yarido waxaad noo samaysay dowlad dal sano la wadaaysan iyo dadkeeduna yahay mido waxaana taa daliilo ah oo dulin soo wada jacay labadii doorasho tago dalsalona badaysano dadkeeduna yahay mid iyo waxaad noo samaysay dowladda yarto ay talinaysa waxaana taa daliil oo dunidu soo wada talaaday labadii doorasho tagay tadamana way dhowday dubyaanay nooga dhicine ka raac dirisha iyo sharaf diric baa tahay afrikaanka dacalkan uga soo muro danaha geesiyo kuwacan lixdaa dirishee madoowe daruur nagu hoortay iyo waxaa tahay damar halweyne dulaanduliyodkubi بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ku qabanayaa maanso maansadan waxa la yiraahdaa dalsan waxaan sameeyay bari dowlad doorashada lacay labada doorashada isku sameeyay marka intaas oo dhan way soo socotay maqal wanaagsan nima saal dusa ka saartay xariir u dalaysay gogola sidii boqor aad u daahday mudnaan iyo sharaf u daysay ka door bida shacab dhexdii ku taxday darajiyo bilado dayaxa guudkiisa taartay toogu mar ilaa u sheegtay ka oolday wixii u daran u gashay hawl adag dartii dul fadhi taalada ku tidhi darmiya tidhi furaash ku seexo ardaaga uu soo dugsiday sixinka uba uga dabsiisay xalaawad ku soo daqiiqday deegaan ugu ceelaliyootay xareed dindimaysa siisay buraashada aad u dabarto diirada waaweyn u dhiibto libaaxii daboola iyo dib iyo horor baa tiriya dugaag wax dhammayn iyo waxay ku jiraan dadka ka intaa dobolkii xilkee digtoonii ka yeelay weyn dadaalkiisuna yarayn waxqabad lagu diirsaday laakiin tii sii dayacay daleel muuqanaysa yeeshay dareenka u keenay dhaawac doodaha la ydhaa maqlaynin dadkana ka dhegaysan hadalka diktaatoorna aan ahayn dibadda qowl mar uga baxay diiwaanada uu ogolay haddana dacal uga leexday dibaaq martiyo loo yaho bulshada ku dul xoosanto busaha isku sii dadiya waa doo xurdo kaaga jira haddii dirc loo yaqaan dagaalyahan geesi iyo duulyar rasoo buro inuu rogo cadaadi yahay degmada qiraal ku too koox yar ku ag dayranto qofkii wax la doonaya naseexo ruuxii u wada faraara dab siinayaan danbaa ku hallowsan weyn waxbaa ka baxaya daaqad darbaa ku midaysan sidaan dartaa noqday wadajir oo rag baa dareenka kugula jira haddaana door kala jeclayn waxayse doonaynaa adigu maxaadii daalisay daqarka iigu qudhoweyn dilaac maryaa ku yaal dunya irbad leysa waaye faruhu ma dawaariyaan daloolku ma awdmaya ceebbay deemada ku tahay damiirku og bay dhibtaa qalbigee daacan laasisaa dubbay ku jiidaa garaadka waxay dabartaa aqoonta xumada hoosta futra markaan ku yidhaa digniin midaan ku danaynahayn aduubada isula hor jooga hadduu ku yidhaahda diidanaysa muxuu ku tari adaa iska ridaya dalow cid kale hadduu saari laheed cid kale ha dul saarinaheed cabashadu baahi weeye waxbaa lagu doonayaa inaad dadebaa habboon intaanay dudniinka dhoqon meel kale ka dilaacintala ruuxii damac kaaga jiray deeqda lagu siin lahaa dubuulo laabmayaa daleel weeyey soo ballan dayowyay kaa noqona hilaada u yeel bilbilo garaadku hadduu sarreeyo qof meel kaa duruusan jooga ayaa soo digirso albigoo diirsa cidda adoonyo qaad u tahay inaad deeq ufana siiso duruusaha lagu barto taariikha daca laga qoro daaweyntima cadaadi iyo doob iyo garmadoobe iyo xusuusta yartay u tahay xusuusta yartay u tahay derbi dhexal ceshiyo dugsiyo ku tahay gabooda xurmada dow lagaga dhig hadiidin daliilahee markuu uurku dooxnan ee qofkii wixii ku daasoo qofkaba dibadda ay uga soo baxaan jibnaha uu kaga hadlay dibadda uga soo baxaan bukaankay dabiibisa duqaad ee sabar u yeelo adoo ku dahaaran magac hantiya ka mas-uula lacag wax soo digal joojin kara qof tegay soo duwi karo hubada kala miiri kara haysodhan gal daraambiyaa haysodhan gal daraambiyaa haysodhan dar galaambiyaa
boraanta daboolka saaradu soo ahay soo lanine durban falashaa jiray hawada siin diba akhi garo socodku daawu ku yahay qodnada alaba shirkadeed dariiq hoos soo eg dayr baa roob laga soo goorodi lama oga daruuru yahay koogi haday duhur maanta tahay waagi ku dilaacay subax dambaysana si ogo dariiq la dhisaayo iyo marka daar dhagaxartay mashruuc sii deysa baxa wuxuu dib soo codiyaa dayrta wixii laga guro weeyaan la dayanbuusayo magacyo lagu doonayo amoodina dacadda wax isagu siduu doonaya dow iyo toos la eegee duwan ugu badan yahay maxasta dacda iyo kagool sidii dunyadoo kale la kala duuduubayaa dayr baa lagu kala xidho dir baa uga wacan ilaah intuu dembi gala fareed dani intuu dembi gala bareed dani yeexuu ku socdo dulmiyo dulmiyo intuu dembi gala bareen dulmiyo aana uu ku seexdo daniyo eexuu ku kaco adoon camdi uu dilo dabku ka baktiyo reerka ayuu diqi kaga dhigaa diniyo laalusu qasaba waxay daabado u yihiin dar aan damqanaynin jiirku dantooduun wada yaqaanee darayga iyagaasigay daraga iyagaasi xisbigu yuu kala didine inta xisbiga dadka kuula jira intay kala dudi lahaayeen waxay diidayeen dhammee hadday erga kuu timaado halkaa calaamad su-aal baa ku jirta dee gabaygu fariinta cidduu ku socdaa wuu fahmaya hadday erga kuu timaado wax dhacay oo aanan ka hadlayna ma jirto hadday erga kuu timaado muraadkaa doonayo ku bilay door talin yaqaan ergada lama diido oo dablaha lama siiyo amar dabadda uu ku joojiyo karaamada lama dawado toddoba ab wax soo jiro dookiyo rabitaan ku yimi waxaan muuqu deeqayo dood iyo kugu hiilan hadal lagama soo dacalayse wuxuu dadku doonayaa dowg iyo tooska uu yahay hal dayma laana garo hal darato caano badan oo dihin layskama eriye doobi baa loo soo cushaa dambarka laga xoosda daaweyntii horeytaa tidhi duq hadal waxa loo maqsaa daaqsinta geel oo kale dushaa sare igala soco degtaada midi gacmaha anoo deeq kuula taagan ha noqo dookumahayee u daansoo sidaabato dibaakiyo urka geli laguma dhaamee dildiri warliyey kuu darsanee weligaa dubka u xidhnow dardarayay naaqusmini bulshada soo daray majiid diiwaanka wax kuu galo u qaba lagu diirsado iyona kuu dambeyd huraan dabool hanka baahidiisa diiqay kuu noqon hadhowey danyaro kama maarmiyey dhuxdooda ka dhow runsiga u door meeshii u wacan dulaandulu iyo tukubi diyay qalqalloocano wadada mari tooska ka dhow dhacab kula dego intuu sida diirta cunay markuu ka dharguur dabire dibadacay ula baxo dacayada kaaga dhiga waaniya ku daqiiq talo haddaanu aqoonin dow dhimbiil dalqa loogu tuur haliqee dala ku sii dabaalsii badweynta oo haddala naasiye ku eg afxumo nabad lagaga durug colaadan libid ma keento hogdoor mudo baad hee dulqaadiyo samarka badi duboodku hadduu yimaado hadday dani keento maqane dalkiisana xiisa keeno dembigayga dhaafiraahdo wixii dambe iska dhowre cadaawuhu door kastaba dakan uu qoolayaa intaa dabinuhu xidhaa jiray digtooni ka yeelo weyn dabacsaniyuu kuugu iman siyaasaddu waa dabayl duufaana sideed oo maalinba dox ka xigtay nin duday waa ciir dhalaan dad lagu wada oonbaxaad u haysaa dowliska dulqaad iyo samirka badi hadduu qalad meel ka dhaco dibna hadal uu ka baxo dubbaa loo sii saxaa hadalka dalabaa gasho warabku dood buu dhashaa dagaalka kuwaa ku jira dagaalka kuwaa u taagan difaaca iyo qarannimada sida dabka gobolnimada mushahar doora u samee hadday dirgo weyde xaajo madaxa laysuuda.